السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أرضي كسر دواعي أشرة دني ماتيستا كريد فانفوركا يوم حكولة أشرة كي كار كلاسة والمرة إنه أشرة كي تتبعت ما تدقننا. أرضي ما توحنا برضو دنا شرعة ليرة برودكت رول بنو دقن دنا. And product rule kumuya. And had the other is a and two functions or you of a Vegas, you feel Vegas are two functions a queen or functions of Vegas a queen or Merkala is a function car. Lavada function or school of sun, you that you feel that you school of sun, then the derivative car, Merka and function car so waha on the corner. And the derivative of the first function of u that is all over the phi that is all over the u that is all over the derivative of the second. I am going to say. And alternatively, see Karata no dugno or see the Siabe and Kalino originally dy of the day y kutai u phi or lower function u no function phi no function. And derivative dy of the other Sahanokonia. Derivative of the first u or derivative of the first u is the derivative of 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 the O x square or log of time hankurae and x power 4. Lavada function is good for anna, the better lava function is good of sun. I am derivative of so sarana. Are they never the function to be on soccer and no tap function can be on soccer and a Maraha camera no you then even the subana function code over you, what are you when no car and a can at the menu a fee, fee no car and never car. Maraha can all camera and make a sub derivative can pass arne. Can you then derivative you of the eggs work or derivative can we the tenor and derivative for an originally two hagorks or for two eggs to the habit catcher Merhaba the catcher halpa sorry halkinala muchinayo Merka eggs square derivative can work another two eggs and feed in or eggs power four can derivative from Merkano Sarno four can hack on a rock sort of four eggs and four can work on a habit catcher nana. Three was open on son of four eggs square. Marka Mika, you didn't derivative of so sorry, fee didn't derivative of so sorry. What has somebody a Kiriaka edited on so Kadania? What in Kaidi, one so Kate, then the Vetanawa, come up with Betania. D of the eggs watan, wa two eggs. And Vina, wa eggs power four or watan, when I have so coronet. And DV of the eggs. Wow, four eggs power three. All of the state, you did know what I had my high and eggs square. Marca simply had the alcas corpana do corotto. What had on carta cross multiplication level as good before? Lover as cross multiplication as good before. The veterinary cookie. Lover Marcus could have taken the word two eggs and times eggs power four. What are all of the time high? And 4 eggs power 3 all of the eggs, then the veterinary camera can also derivative key what cover the there, derivative key mica what cover the simplified for the algebra and simal marca. The veterinary level is good for wow, what I'm going to say and eggs power 5 on high level, eggs, eggs work as good of to eggs and power on bed, eggs power 10 of 4 bed, the veterinary level the eggs with the so garden. Power Kogan was cooking. The return of 5 fan upon lower the power 5 pay, no con waka. 2 in 1 couple of talk, wawa 2, eggs power 5. Lower the not 4 corkal out of the funka, wawa 4, lower the eggs in my school before. Marka and one sa power kusuke, exilum sokado, and one salam the power kusuke, 5 fan one sa. Halka same with us, quick tie, one simplify karene. And sorry, lower than you have we. Skuke, madame, he is same power, he, same variable, he was good to the return of so high, 6 seconds, a power 5, or 11 or Gala Scutaria, was 6 and 7 with Casocado.
وأي تسألهن اللبات واحنا find the derivative of this function بقى the derivative كيس الرادي ده بتناول نصور له بقرأنا solution بنورنا وكان فكش كم مركب واحنا صار صارنا يوذيني مرة والبوا فكشن كوره مركب يو واحنا غطي x power two and في ذيني نوا انت ندم به أي نغطي أو محن كوراي وطا وكم بس فكشن بنغطي أو فكشن باور لين غطي وهل كم مركب مرة يمد كسب الدريف تف كيسة صار كان x square مركب الدريف تف دوا في دوا مركب الدريف تف كيسة صاره واتو x two كم حاجة هركو دعشرة دوتنا هذا سنة حبيت بحكو قاسة كان دريف تي في سمر كان سعره وعشر كي أن صار دكانة ما أنت وراء شيء رول كي بس سمر سا مر كات بتنو حد سمر سا باور كذور سعر سا فور كات حكو هرقل فن سا وفارجس كيس دي سات سو قرن سا وأنا كان سو قرتي فكشن إنر فكشن كي كان سو قرتي مر كا باور كينا فور كينا حبيت بحكو كشر سا تبتنو حن غن سا تري فور مينس ون وو تري دبتنو حكو فن سا إنر فكشن كا كان دريف تي في كسارتي أنت دريف تي في كسار 2x derivative x power 2 marka derivative ka saarto waxa noqonaysa 2 gun xaq hore ku dhifo 2x bay noqonaysa en 2x sana derivative ku marka saarto 2 gun noqonaysa marka waayo x ma mesh ka baxsa waa linear key halka marka narayo waan fudaydinaya wax weeyi 4 kan kan kuma dhici karo laakiin kaas uu ku dhici kara waayo kaas uu ku dhici kara and function ka dawr kiswa wan marka uu ku dhici kara waa function furan dabeytana 4 ka ku dhufo and 2x marka 2 ga ku dhufo waa 8x hadana 4 ka wax ku dhufataa and 4 ka hadana mar labaad wax ku dhufataa 2 ga waa 8 marka halka wax ka soo baxay intii marka hore soo mariyay 8x plus 8 times intan marka lagu dhuftay function ka lagu dhuftay kan dabeytana waa kan function ki waa kan and halka marka marayo labada idiba derivative koogi waan saaray oo derivative of v waa kan derivative of u na waa ka dan dabtan halka markan marayo cross kaga air small oo waa qaacidada soo qoro hadaa cross kaga air small shoo cross multiplication ka aad ka ku dhufato and kan derivative of v dana adigu ku dhufato waa qaacidada waa inta qaacidadaaba intaasa dabtan waa ka wata qaacidada soo qortay ka 2x waxan waxaan ku dhuftay fiidiidi oo amxay intan function kana waxaan ku dhahay x square plus y whole power 4 tan dabeytana waxaan ku dhufanaya ee u deedi wata u square times dv of dx oo intana waatan aniga markaas soo laba qortay marka halka marayo halka markaad marayso derivative waa ka dhantahay kaliya algebraic ba qaaday simplification key inaad fududeyso wixii aad een haday barak leedahay barak ka saarto wixii isku tagay isku geyso waxa ka dambeeya halka waa algebraic weey waka dabeytan waxaan sameeyay halka waxaan sameeyay horta kanaan waxa ku dhuftay kanaan kan ku sii daayay x square ayaan 8 x ku dhuftay dabeytana x iyo x saas ku dhicin waxaan qonaysaa x power 3 8 x power 3 hadana n x square t ayaa waxaan ku dhuftay 8 baan ku dhuftay dabeytana waxaan qonaysaa 8 x square baan qonaysaa halka markan marayo halkan maxaa isku mid ah wixii isku midan eegaya bal aan ka factor gareyn karo wixii isku keen karo marka halka waxa isku mid ah x square plus n 2 x whole power 4 ayaa halkan waxa jirta iyo whole power 3 ah marka waxa ka saartaa meel walba ka saar n x square plus y x whole power 3 ka saar ka factor garee macnaheedu marka waxaan soo factor gareeyay halkan maxaa ku haray 2x halkan maxaa ku haray markan 3 ka jiray halkan inta ku haray marka midkii la muujin maayo x square waxa ku haray x square plus y x ayaa ku haraysa halkan kale iyadu way ka baxday oo waan ka saaray waan halka gaban ka factor gareeyay halkan function-kaygu man dib u soo qortay waa kan function-kaygu weeyay een halkan markan marayo waxaan sameeyay simplify de 2gan 2x kan uu ku dhacaya kan ka ku dhufo hadana 2x ka ka ku sii dhufo dabeytana waa kan waan ku dhuftay intayda sideedan aan soo qortay intan maxaa noqotay 2 en x power 3 waa labada power ma soo geyn doona x sidoo kale ma soo qaadana waa 3 haye x 2x san ku dhufo 2x waa 2 waa ku dhaco waa 4 en x soo neegsa ku dhacdo waa power 2 halka marka socdo way intan sideedii ugu soo
qoro oo halka waxa ka baxay inta qaybta waxa ka baxay bracketkiiba ka baxay inta dabtana seedii ku soo qoro waa anaga soo qortay hadda halka maray waxaan eegay qaybtan maxaa isku baawara wixii isku baawara dhamaantood oo wada eegas laakiin waxa isku baawara waxa isku baawara halkan waxa yaala een 2x cubic halkan ay eegas cubic ba leedahay labada isku geey maadaama yihiin same power same variable suuge sida oo kale kan kale eeg halkan 4x square ba taal halkan 8x square ba taal marka labadaasuna waa same power and same variable marka labadaan isku geey waa kan dabeytan inteedan hore sayid baan soo qortay inta markan 2 een x cube go'da waa tan way 2 hii arki suuge isla mid soo qaado way labadan kalena saasame waa maxay waa taarif een x square halka imika een way iga dhameystiran tahay waa habkii ugu fudud bay tahay imika marka halka iskaga joog marka ardayo een inta dambe kalarka kala u qoray waa simplification way waa simplification waa sifraydun uun oo labjabraaga simaraso laakiin derivative bartaas ku jooga haday intaas kugu adkaato waxaad sameyn kartaa een waa iska deyn kartaa intaas oo halkaas aad ku koobsan kartaa laakiin aljabaradu mar walba arday waa u baahan tahay marka aljabaradu waa shay ugu muhiimsan xisaabta een waa inaan marka aad aljabaradu ugu soo noqotaan insha Allah aad aljabaradu ugu soo noqotaan ee waydaka een waxaan ka soo shaqeeyaan exercise bookina insha Allah taga ka soo shaqeeya wixii marka aad ka dhaa insha Allah aan isku la nimaano assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.